hoodle ee gobolka cayn een waa ku faraxsanahay waana bogaadinaya een qoliyay soo dacdacaydeen iyo facebook waxaan ku soo qoray geyga soomaalida halkii ugu barakada badnayd alaashaan oo aan uga jeedo halkii laga hujumay gumaystayaashii ee cadcadaa ee runtii magaalada milgaheeda iyo masabkeeda bale ku sharfan waxa laga yaabaa in dadku aragtiyo kala duwan ka haystaan een laakiin runtii ah een meel ilaahay sharfay uu karaameeyay aan ahay inta dadka u muuqatay ka qiimo badan abwaanada saxafiyiinta aqoonyahanka culimaawdiinka haweenka iyo dhalinyarada ee buuhood leh iyo marti sharafta timidba waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka iyo magaca uu ku jooga madasha tan bacda salaan xalay baan sheegay inu dhaanu waxaan ay gabadh dhulkeedina ka tagtay dhulkeedina joogtaa dhulkeeda oo badan u socon doontaa insha allahu bidnillahi alkariim waxaan la maagay oo aan maxaa la yidhaahdaayey anigoo aan tartanka qayb ka ahayn bogaadinaya codayayaasha runtii ka mid noqon doona inaan tix aan ugu soo jawaabay abwaan qiimo badan oo reer buu hoodlaa abwaan daayar abwaan dowlad oo runtii darsaday laba sano oo aad u cajiiba inuu ka soo jeedo magaalada buu hoodle oo ka mid a meelahan geyga soomaalida ugu jecelahay iyo runtii inuu yahay abwaan intiisa ku qiimo badan maasha allah tabaarakallah gabaygu abwaan dowlad soo tiriyey waxaa la yidhaahdaa halkii gaahir ka maasooday iyo madashii gaaroodi adigaa muqdheeray ku koray meel barwaaqa gobolka iyo abwaan dowladba bogaadinayaa ilaahay idin sharfaa idin karaameeyo gabayo badan oo isdaba socda ayaa ka yimid gobolka maasha allah tabaarakallah abwaan ilaahay ku sharfaa ku karaameeyo gabayada abwaan dowlad way fara badnaayeen waxaa ka mid ah hooda siman haweenka oo dhan bay ugu sarraysa aad baad umahadsantahay baan kule ilaahay ku sharfaa ku karaameeyo oon ku faraxsanay inaan inagoo masaafada intana isu jirna ku mahad celiyo waxaa jira gabayaan gabaygaa ugu soo jawaabay la yidhaahdo halkii gaahir ka maasooday iyo madashii gaaroodi adigaa muqdheeray ku koray meel barwaaqa gabaygaan idinla wadaagi doonaa gabayga waa taan hakiyey muddiyo dheeraade muraadkiisa waa taanan gelin ee aan meel dhigaye lagama se maarmo barbaar miiganba imane aan soo mariyo waa dhaqan gobeed midhuhu geesoowey murtidaadu waa dhexalowo oon la maanicine miidii baxnaan dhalay iyo murtisamo waadan marxuumkii ismaaciil biriyo maqaawiirtii oo dhan marxuumkii ismaaciil miriyo maqaawiirtii oo dhan miid milgahay cambaro nuux lahayd midhasamaantooda halidhuu xalku marin jiraa dadna ka maashaaye miigana gayaan baa tihi iyo madaxda soomaale adigaa macbuud ka halkumay maalqabeennade adigaa macbuud ka halkumay maalqabeennade mudankiiyo garaadada tolka rabbigu maamuusiye gumaystaha rugtii maagtay ee taleex mudnaanteeda wudhiwidhi mansabkeedii iyo maamulka cayn jooga mugweynaanta boocamay ilaa minanka laascaano maanka deeqay heegaale iyo muddo kar buu hoodle ninka geel ku mayracay dhiggii wuu ka murayaaye adigaa macbuud ka halkumay maalqabeennade maqaawiirta adigaa ka yimid oo ma mooganiye muuqood jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye maashaa allaahu iyo dhulku mawla nagu beeray faranjigu markuu qaybsabuu midiba qayb qaatay maraa waaxid nafurkii fardaha ugu murug sheegtay midaamo nimankii u galay gaalka murugtiisa xorriyaddaan maalayna iyo maanta sharafteenna muuqood jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye abtirsiintu waxay kuu martaa diin la maata
dumarka hadduu la mahadshaaye muxibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaadhay shir loo soo maleegay markay heertay magaceen daan maalaynay iyo maanta sharafteenna muxibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaadhay shir loo soo maleegay markay heertay magaceenna maangaab markuu qaybsameeyinimo moos xeertay saylayaasha loo magac baxshee dalka loo maacmaacay reer waliba magaaladu lahaa xaday muftaaxeeda madaxweyneyaal boqol ku dhow loo mushxaradaayey maantii ilaa maalintii laysmushkiladeeyey foolhallowga maandee kuwaa weli u meeraaya maskaxdii raggaa lagu baxsaday moral samidooda ee lagu majeertaa ku dhalay eebbe mahadiyi hanti weeye tixda iyo midhuu runi miskeedaayey ana inaan mid kuu qalanto oon gabaygu meel seegay ismacnayntu waa faan haddaan lagugu maansoone meesha aad joogtay ee laamaandha wagahaaga muraaqada dhigaa uu qabaa maalin iyo leyle muqdishiya kismaayiye ilaa magaxsanay gaaris muqdishiya kismaayiye laamaandha wagahaaga mahuraanka gaalkacaye iyo mudug dhammaanteedba magaalada garowiya ilaa mawlac sharafeedka meeshii cadaadiya ilaa madaha reer dhoobley masnadii godayiyo ilaa tan iyo mooyaale qoraxay macaariif degtoomaal ku dhaqanaysa mugweyn jarar malkada faafan iyo maaxatiya ceelis maadayaasha boorame ilaa marinadii saylac maydh ceergaabiya ilaa badaha maalkooda masaafada dhexdeeniya ilaa maandha wagahaaga kumanaan madluunaa fadhida oo ma mooganiye miduun baan ku leeyahay raggaa imaagay oo idileh rabbi baan u magansaday hoggaan qiima loo mudane haddii mawlay isukeen calfoo nolosha meel gaadhno waxay mahadin doonaan xigtadu midhaha qoyskeenna haddiise aan kala midnoon kala maqaamaadno oo midkeennaba canaanku ma lahee qadarku meeleeyo mid gacalka wada dhowrto oo seba marshaysiisa guri lagu mushaawiro tolkuna farax la muusoodo oo socod qof ku soo maraa uu ka mahad sheegto martiduna ku soo yirato oo ehelka maamuusta nin rageed mar waa kaabta ee gabadh ku munaysa laga yeelmaca raaliyadu waa muftaax jannee annaynan ducan kuu mutaxaya inaad marwaha leeshaaye ii soo marfaataxay inaan helo mas-uul fiican mar labaad baan bandhiga iyo gobolkaba bogaadinayaa ilaahay idin sharfo ha idin karaameeyo haddii gobol iyo magaalo unaan tegi lahaa meeshii ugu qiimaha badnayd geyiga soomaalida iyo guud ahaan afrika ayaan joogaa ilaahay idin sharfo ha idin karaameeyo karaamo waa leedin allah idin siyaajo